iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliland ay ka jirtay shidaal yaraan ku saabsan xagga badroolka ayaa laba cisho ka war waxaad ayaa laba cisho haamaha shidaalka ee magaalada Berbere waxaa ku soo xidhay markab sida shidaal badrool oo aad u badan yahay xadigiisu. Shidaalkaasi badroolka ayaa waxaa soo qaatay kaalmaha kala duwan ee magaalada Berbere, kuwaasi oo maanta telefishinka Star uu bulshada kaalmahaasi wax ka iibsanaysa uu weydiiyey qiimaha ay ka siinayaan iyo tayada weliba shidaalkani. Gaadiidleyda kala duwan ee ka iibsanaya kaalmahaasi kala duwan shidaalka ayaa telefishinka Star u sheegay in shidaalkan ilaa iminka uu yahay mid fiican, isla markaana gaadiidku ay si fiican ugu soconayaan, qiimuhuna uu yahay mid aad u macquul ah oo qiimihii hore ay siin jireen kaalmuhu intaanu shidaalku kala guyn ku dhowdhow. Annagoo ka hadlayna gaadiidleydii yareyda magaalada ah, shidaalkii kala goyisi waa ka raysanay shidaalkii uu noo yimi, haddii aan xukumaayo shidaalka baan kaalmaa maanta qaadaya. Dowladduna waxa uu leeyahay maasha allah shidaalkii soo dejiyey halkii dalka loo yimid Berbera, gaar ahaan shidaalkii dalka shidaalkii wacnaa ee jabnaa, taasoon ka raysanay in shidaalkii Jibuuti waan ka raysanay waxaa loo yimi shidaalkaygii jabnaa ee dalka. Halka waxaan taaganahay kaalinta tabataabo ee shidaalka ugu wanaagsan, wax dhibaato ma jiraan. Shidaalka halkiisa kusoo noqday wuu jaban yahay, iminka ku shubtay 20 litir waa sidiisii, wax dhibaato ma jiraan. Qiimihii ayaa 9,000 oo shilin wari, marka waa qiimihii si lagu soo celiya. Shilinka hadduu kor u kaco ee ganacsatadu ka faa'iidaystay, tan halkaas ku kace ka sii faa'iidaysta maaha, waa in shidaalka halkiisa lagu soo celiya. Kaalintii 19-aad shidaalkii maalmaha la waayey ayaa yimid oo sidii hore caadi ah ku soo noqday. intaa ka hawlgashay howlaha shidaalkii ama Baryaanba xaaladu naga haysatay in baabuurta gidaarada yaalaan. Kaalinta 19-aad shidaalku aad nagu qaaligaroobay, 250 laga siin jiray markii hore, iminka uu noo jabay, laakiin limitkii lagu talagalay ma joogo. Weli waxa weeye weli shidaalku waa qaali, laakiin shidaalkii alxamdulillahi rabbil caalamiin waanu helay, marka aad baan u hambalyeynaynaa. Sayid Axmed Xuseen waa maamulaha kaalinta shidaalka ee Afrika, waana kaalintii inta badan shidaalku waqtiga uu kala go'naa ka keeni jirtay waddankaasi Jabuuti. Telefishinka Star oo xafiiskiisa waraysi gaala kula yeeshay maamulaha kaalintaasi Afrika, Sayid Axmed Xuseen waxa uu sheegay inuu mar kale ku faraxsan yahay in shirkadaha waddaniga ee maamulaha amaha shidaalka ee magaalada Berbere in ay keenaan shidaal nadiif ah oo ah badrool, isla markaana iyagu ay ka soo iibsadeen isla saakabaha amaha shidaalka shidaalkii lagu shubay ee nadiifta ahaa. U soo booqday wariyaha Star Mubaarak Cismaan Saciid Muwarandirig, waxaan doonayaa inaan bulshada reer Soomaaliland iyo macaamiisheeda dhammaanba aan u ciilaamiyo. Muddadii u dambeysay waxay caqabad ka taagnayd shidaalka loo isticmaalo baabuurta raaxada ee batroolka oo waddanka ka goonaa oo inooga iman jiray Jabuuti, oo weliba aan si buuxda inoo soo wada gaari jirin oo ahaa shidaal aad qaliil u ah. Waxaan doonayaa inaan maanta u ciilaamiyo bulshooyinka reer Soomaaliland iyo macaamiishayadaba, haddii aan nahay kaalinta shidaalka Africa Fuel Station Berbera, in aanu keenay ama waddanka soo gaaray shidaal nadiifa oo ay keeneen shirkadaha waddaniga ah ee gacanta ku haya kaydka haamaha shidaalka Berbera. Shidaalkaas waa shidaal nadiifa oo tayeysan oo laabka la mariyay oo laabka uu kay gareeyay, waanaanu soo qaadanay dhammaan waddanka dhan uu soo wada gaaray. Waxaanu bulshada reer Soomaaliland mar labaad u ciilaaminayaa iyo macaamiisheedaba inaanu shidaalkan nadiifta ee tayada leh ee wanaagsan aanu hayno. Wararka kale aanu ka helayno maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbere ayaa sheegaya in haamaha shidaalka ay ku soo fool leeyihiin maraakiib kale oo sida shidaalka batroolka, waxaana guud ahaanba Soomaaliland ay sidaasi kaga baxaysaa shidaal yaraantii ka jirtay xagga batroolka. Iyadoo oo shidaalka naaftadu aanu hore dalka u yeelay aanu marnaba u kala guyn, qiimihiisana aanay isaga waxba isaga bedelin. Telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbere.